madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo tagaya filla Soomaaliya lana kulmaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir fiqi walaac xoog leh oo ka dhax bilowday xisbiga uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo wararkii ugu dambeeyay amuurta ku saabsan ayaan ku soo gudbin doonaa sidoo kale waxaan ku soo gudbin doonaa boorar uu ku xirdan yahay madaxweyne Farmaajo oo laga suray wadooyinka waaweyn ee magaalada Laascaanood iyadoo toddobaadkan gudihiisa Farmaajo uu tagayo gudaha magaalada Laascaanood iyana waan ku soo gudbin doonaa sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xiisad dagaal oo culus oo caawa laga soo warinayo gobolka Sanaag aga magaalada Ceergaabo iyo beesha Warsangeli oo heegan ka gashay gudaha magaaladaasi qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idin faahfaahin doonaa ee soo dhawaada haddii taa markii kuugu horeysayna nagu soo biir oo subscribe dheh Daraja Media waxaad la socon doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay ee soo dhawaada saaxiibayaal qodobkeena ugu horeeya ayaan ku bilaabayaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la soo warinayaa in lagu marti qaaday in uu ka soo muuqdo kulan jimcaha ka dhici doona madaxtooyada Soomaaliya kaasi oo uu ka qayb galayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kamid ah golaha wasiirada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya Farmaajo waxa uu muddo kadib tagi doonaa filla Soomaaliya meesha uu qurxiyay isla markaana qasri casri ah oo ka dhisay iyadoo oo la filayo inuu la kulmo xubno kamid ah golaha wasiirada dawladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durba xubno sarsaro oo kamid ah xisbiga uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa walaac xoog la muujiyay iyagoo ka cabsi qaba in dareenka shacabku ay soo jiito tagitaanka Farmaajo ee filla Soomaaliya taas oo la sheegay in durba Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fakarayo iyadoo wax walba isbedeli karaan khudbadda jimcaha kadib Farmaajo waxa uu tagi doonaa filla Soomaaliya halkaasna wuxuu kulan gaar ah kula yeelan doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkii uu ku wareejiyay talada dalka 4 sano ka hor khubaradu waxay aaminsan yihiin in tagitaanka Farmaajo ee filla Soomaaliya ay tahay dhoolato siyaasadeed oo inaba aan caadi ahayn iyada oo dadka arrimaha la socdana ay leeyihiin malaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku degdegayaa inuu Farmaajo ku marti qaado filla Soomaaliya sababo dhowr ah ayay cuskanayaan dareenka shacabka iyo midka siyaasiyiintuba waxay indhaha ku qaban doonaan Farmaajo oo dib ugu laabtay filla Soomaaliya isla markaana noqday madaxweynihii 11aad sidaas lamida khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin filla Soomaaliya inuu Farmaajo tago waa wax iska caadi ah sababtoo ah xilka madaxweynaha uu soo maray isaga ayaana fillada bilaabay isaga ayaana halkaas soo gaarsiiyay laakiin dareen kale ayaa jiro oo oranaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku micna beeli doonaa haddii uu Farmaajo ku marti qaado magaalada filla Soomaaliya taas oo dad badan ay u arkaan inay tahay dhibco siyaasadeed oo aadi doonta dhinaca madaxweyne Farmaajo si kale haddaan u dhigo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya inuu tago filla Soomaaliya oo kulan uu kula qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka waa wax iska caadi ah laakiin ogow inay ku hus jiraan dhibco siyaasadeed maadaama loolanka loogu jiro qasriga madaxtooyada uu gaaray halkii ugu sareeyay Xasan Sheekh Maxamuud marna filla Soomaaliya si rasmi ah uguma uusan marti qaadin oo kuma uusan soo wareejin madaxdiisa ka horeysay inkastoo kulamo ay ka dhaceen filla Soomaaliya haddana ma jiro kulan inaba aan caadi ahayn oo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mudanayaashii u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya lagu soo wareejiyay filla Soomaaliya taas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu iska ilaalinayay tan iyo markii uu fillada tagay hadda Farmaajo waxaa la aaminsan yahay inuu ka saameyn badan yahay ka micna badan yahay xubnaha isbiirsaday ee la magac baxay samata bixinta kuwa la magac baxay xubnaha mustaqbalka sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay in Farmaajo uu og yahay waxa ay shacabku rabaan inuu Farmaajo og yahay waxa ay siyaasiyiintu rabaan inuu Farmaajo og yahay waxa ay rabaan xubnaha kale ee ku husduugan oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dab kale ku sii shidi doonaan sidaas lamida toddobaadyadii la soo dhaafay ayaa si weyn loo dareemay cabsida la xiriirta inay jiri karaan in Farmaajo uu xataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer la kulmo oo madaxtooyada la tago taas oo la sheegay inay tahay waxa kaliya oo ay xubnaha xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaarkood soo jeediyeen in la baajiyo kulanka maalinimada jimcaha dhex mari doona Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud kaasi oo ka dhici doona filla Soomaaliya waliba hadduu dhacayo kulankaasi waxay leeyihiin khubaradu waa in Farmaajo lagu soo wareejin guud ahaan filla Soomaaliya oo arrinkaasi laga digtoonaada waana in Farmaajo laga ilaaliyo ayaa la leeyahay in uu ku dhex milmo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud sababtoo ah way isdiidayaan nabada nolol iyo xisbiga la yiraahdo GSB kaasi oo labada dhinac ay kala hogaaminayaan wuxuu ku soo kordhay saaxiibayaal waan eegi doonaa markana qodobadeena kale
gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa goordhow lagu xardhay boorar uu ku qoran yahay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Farmaajo kaasi oo la sheegay in lagu soo dhaweyn doono Farmaajo magaalada Laascaanood xubnaha qabanqaabiyaasha soo dhaweynta madaxdii hore iyo madaxda dawlad goboleedyada ayaa la sheegay in ay boorar waaweyn sureen Farmaajo uu ku xardhan yahay magaalada Laascaanood 25 bishan aan ku jirno ayaa la filayaa in Farmaajo iyo saaxiibadiisu ay tagaan magaalada Laascaanood halkaas oo ka qayb gali doonaan xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye waxaa la sheegay inuu wada hadal telefoon la yeeshay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya iyadoo oo la filayay in kulamadaasi looga hadlayo arrimaha maamulka waqooyi bari iyo in Farmaajo uu ka soo muuqdo xafladda caleemasaarka dabcan Cabdiqaadir Firdhiye muhiimad iyo miisaan culus ay u yeelanaysaa in xafladiisa caleemasaarka uu ka soo qayb galo Xasan Sheekh Maxamuud xafladiisa caleemasaarka uu ka soo qayb galo Farmaajo xafladiisa caleemasaarka ay ka soo qayb galaan madaxda dawlad goboleedyada taas oo haddii ay dhacdo dharbaaxo weyn ku ah Siciidani iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cirro oo badiidanba jiritaanka maamulkan saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood Farmaajo markii la doortay Cabdiqaadir Firdhiye uu hambaliyeeyay oo wuxuu sheegay inuu u hambalyeeyo madaxweynaha dawlad goboleedka waqooyi bari lamana qarsan aragtidiisa ku aadan in uu hambalyeeyo laakiin waxa sidaas lamida jirta aragti kale oo banaanka imaanaysa oo sheegaysa in Cabdiqaadir Firdhiye looga baahan yahay inuu isku hayo xubnaha mucaaradka oo xataa uu casuumo madaxdii hore sida Xasan Cali Khayre Cabdiraxmaan Cabdishakuur Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxdii hore ee dalka soo martay si xataa micna ay u yeelato inkastoo leeyahay xubnaha mucaaradku waa ay ka gaabsanayaan iyagoo ilaalinaya saaxiibtinimadooda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland haddana waxa la leeyahay Farmaajo uu ka dhaga adeegayaa inuu la macaamilo Siciidani iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo aaminsan yahay in xataa isaga dib hadii loo doorto ay ka hor imaanayaan khubaradu waxay aaminsan yihiin haddii aan si degdeg ah loo xalin tabashooyinka xubnaha mucaaradka iyo maamulka waqooyi bari inuu caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye xogaa micnadiisu hoos u dhacayso sababtoo ah waxa looga baahan yahay ay leeyahay Cabdiqaadir Firdhiye inuu casuumaad u wada diro dhammaan cid walba aragtiisa xataa ka soo horjeeda laakiin muhiimadda iyo miisaanka culus waa in madaxweynihii talada dalka ay Laascaanood tago madaxweynihii ka dambeeyana uu tago iyana taasa waxay tahay mas'uuliyad culus iyo sidoo kale mid aan la dhayalsan karin oo ku saabsan in uu madaxweyne Farmaajo tagi doono magaalada Laascaanood boorarka waxaa la sheegay in xataa ay ku jiraan madax kale oo dawlad goboleedyo ah oo la leeyahay waa inaad ku soo dhawaataan magaalada Laascaanoodna leedikama xigo oo waa caasimadii dawlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya iyo caasimadii midnimada taas oo loo arkay in loola jeedo anagu ma diidani Soomaalinimada ee Soomaalinimada waanu rabnaa hana lagu soo dhaweeyo Farmaajo haddii uu tago Laascaanood saan idin sheegay miisaankeeda ayay leedahay oo la iskama indhatari karo isaga xataa waxay u noqonaysaa dhibco siyaasadeed oo inaba aan caadi ahayn ugu dambeyntiina wararka laga helayo gobolka Sanaag ayaa waxay tilmaamayaan in xiisado culus caawa laga soo warinayo gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada Ceergaabo 48 saac la soo dhaafay culeysyada waaweyn ee dhanka amniga ah ayaa laga dareemay Ceergaabo iyo deegaanada hoos yimaada khubarada aan la hadalnay waxay tilmaamayaan in dhowrkii saac la soo dhaafay ay jireen ciidanka Soomaaliland inay dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabeen darafyada kala duwan ee magaalada Ceergaabo hubkii ay lahaayeen beesha dhulbahante ayaa lagu sii jeediyay magaalada Ceergaabo taasoo laga cabsi qabo in saacad walba halka dagaal ay ka qarxaan Cabdiqaadir Firdhiye ayaa hadalkiisii ugu dambeeyay oo uu ka jeediyay xubnaha golaha wakiilada wuxuu sheegay in 5 sano oo xilka hayo Ceergaabo ay gacantooda ku soo celin doonaan waliba 2 sano ee ugu horeysa taasoo dabcan loo arkay inay tahay in xaaladda Ceergaabo aysan fududeyn oo ay u baahan tahay juhdi xoog xeelad iyo dhaqaale oo maamulka waqooyi barina uu yahay curdun xilligan uusan dagaal gali karin Cabdiqaadir Firdhiye waxaa la sheegay inuu u sheegay shakhsiyaadkiisa qaabilsan amniga iyo saraakiisha ciidanka waqooyi bari inay xilligan diyaar garoobaan oo waliba diyaar ay u noqdaan sidii loo difaaci lahaa loona qabsan lahaa Ceergaabo oo ay aaminsan yihiin waqooyi bari in magaalada iyaga ay ka tirsan tahay dastuurka maamulka waqooyi bari hadaa dib u fiirisid magaalooyinka Laasqoray iyo Ceergaabo waxa ay leeyihiin waa magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan waqooyi bari laakiin Puntland iyo Somaliland ayaa laftirkoodu diidan in waqooyi bari ay magaalada sheegtaan iyagoo oo sheegaya in caasimadda rasmiga ah ee waqooyi bari ay tahay Ceergaabo caasimadda ganacsiga waqooyi barina ay tahay Laasqoray caasimadda saddexaadna ay tahay Ceergaabo taas oo dabcan loo arkay inay tahay
fariinan caadi ahayn oo maamulka waqooyi bari loo dirayo oo ku aadan inaysan ama gacan bir ah lagu qaban doono cid walba oo ka hor timaada nabadda iyo xasiloonida dhismaha maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sida ay khubaradu aaminsan yihiin gudahana saaxiibayaal wararkeena intaas ay ku dhan yihiin